السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ملكة الشوكتان بعد يادة يعني دين سلامي ان وحن شعلي مانتا ان انكه الله ان هذا الكي كسو ياري ان قدوميها قدومي كحيليان كاللاباد حسبيقا كلمية ان احمد عبد الدارع ايو سيدو كالحوا كايها حسبيقا كلمية سيدان ودي اوكسيون نهاي ان حسبيقا كلمية وحا او هادا دبادا عكتا ساري بربركي يبابي يوضادي ومراي حسبيقا اضب محايا يالي حسبيقا كلمية ان wuxuu ku kala socon jiray cadaalad iyo mataqaana iyo mataqan in la kala dambeeyo oo uu shuruucda xisbiga u yaalo ku dhaqmo laakiin hadda sida muuqata waxa ka muuqda qof jecelaysi iyo mataqaana in mataqan madaxda maanta wadanka joogta haday noqoto madaxda dalka hoggaaminaysa iyo haday noqoto madaxda xisbigaba inay yihiin kuwa iyagu markaa sidii alaaliya sidii doonayaanba u dhaqmaya tusaale ahaan haddaan dib ugu noqono madaxweynaha Muuse Biixi waqtigii xisbiga kulmiye uu doonayay inuu hoggaamiyaha noqdo waa tii uu diiday inay la tartamaan sida Cabdicasiid Maxamed Soomaale Maxamed Biixi Yuunis dhammaantii wuxuu diiday madaxweynuhu waqtiga in ay la tartamaan raggii maanta waqtiga joogay waa tii madaxweynaha uu diiday waa tii madaxweynuhu magaalada Shaane iyo wax mataqaana dhibaato ka dhacday waa tii dad la xirxiray in go'aan ka soo baxay madaxtooyada lagu diidan yahay tartankii oo xisbigii qof loo xirayo arrintaasi oo muddo 7 bilood ugu dambeysay ama sanadkii ugu dambeeyay soo socotay oo maalinba meel soo joogsanaysay ayaa go'aankii ugu dambeeyay xalay madaxweynuhu ku gaaday in tartankii xisbiga ee furhaa uu xiray xisbigiina murashax uu ka yahay qof kaliya oo isagu u calmaday taasoo macnaheedu yahay walaalayaal sidaan maalintii sabtida ahayd aniga iyo walaalkay Kichanda iyo walaalkay Maxamed Biixi Yuunis aanu ku qabanay casuumadda hudheel guuleed eed ogeydeen in technico iyo la geliyay RRU hudheelkii aanu ku sameynay qadada oo Mansoor ahaa oo markii dambana lagaga daba yimid guuleed hotel oo dilqi ragu ay ku baxeen oo na loo diiday inaan suxuriyada u hadalo halka maalin walba madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha xisbigu ay qada beelaysan magaalada iyo dalka ka qabanayeen waxaad walaalayaal ogeydeen inaan anagu sabiray in technico iyo RRU-na la geliyay baad ogeydeen marka madaxweynuhu maanta wixii isagu markuu mucaaradka ahaa dibad joog ahaa uu ka cabanayay inuu dadkii u soo halgamay la soo dagaalamay codka siiyey ee u hiiliyey ee u dagaalamay inuu maanta ku sameeyo maaha runtii waxa weeyaan sidii madaxweynaha loogu lisay inuu dadkana ugu hambayo madaxweynuhu cod wanaagsan ayuu ka helay gobollada bariga haddii hoggaamiyeyaashii sida Biixi oo kale waxaan leeyahay Xaashi oo kale la soo dagaalamay u soo dagaalamay xisbiga ilaa iyo xisbiga aas-aaskii ka midka ahaa haddii la yiraahdo shirkii wadani shirkii baan leeyahay boorame ee kulmiye ayay xisbiga ku soo biireen waxay noqonaysaa wax ka hor imanaya mataqaana raggii in la liido ama la yaso raggii xisbiga u soo dagaalamay dhiiga u soo shubay ee heerkaas soo gaarsiiyo runtii haddaan ku noqono hadalladii xisbiga hadalladii guddoomiyaha labaad ee xisbiga uu maanta u sheegay wuxuu sheegay in xisbiga intuu miiska garaacay in talada xisbigu ay ka go'do isaga iyo inta markaa xisbiga hoggaamisa laakiin xisbigu waa xisbi dimuqraadiya waa xisbi maanta xisbiyada Soomaaliland ugu weyn oo mataqaana mataqaan hoggaamiye oo waa xisbigii dimuqraadiyadu ka dhalatay sidaa daraaddeed waxa wanaagsan in si xor ah loogu tartamo madaxweynuhuna maaha inuu noqdo meeshuu qabsadoba inuu ku dhego oo maarata u goosato noqdo oo ilaa loo sii daayo aanu ka fogeyn madaxweynuhu wuxuu ku dhigan yahay inuu maanta doorashadii Soomaaliland xisbiyadii bay isku qabsan haystaan madaxweynuhu ma ogola inay doorasho dal ka dhacdo waa meeshii madaxweynuhu ku dhigobay ilaa uu goosto inaan maaragtay aanu ka fogeynin maanta xisbigii baan aragnaa xisbigii waxay leeyihiin 5 sano oo dambe ayuu doonayaa inuu sii joogo taasna micnaheedu waxay tahay inuu madaxweynuhu aanu ogolayn wadankii in doorasho ka dhacdo aanu ogolayn inuu xisbigii wareejiyo ee sheekadiisa ay ku soo urutay inuu meel walba ku dhego ilaa looga fuqo mooyaan oo loo daayo mooyaanina aanu ogolayn oo wax tanaasul madaxweynuhu aanu ogolayn maanta madaxweynaha waxaynu filaynaa inuu dalka uu horumar gaarsiiyo oo madaxweynaha dalka u soo halgamay laakiin waxaad moodaa dalka inuu mugdi fara badan sii galayo sidaa daraaddeed waxa qurux badan dalka in maaragtay inagu dadka waxaan ka iibin jirnay dimuqraadiyad iyo isutanaasul iyo mataqaana wadajir iyo in maaragtay isku talaal ahaado iyo isku mowqif iyo isku aragti laakiin maanta haddii qof kasta wax mareersado oo ay ila meereyso noqoto runtii waxay u muuqanaysaa inaanay wax qurux badan aanay fiicnayn bal haddaan yara eegno maanta
هذا الكي دور عشاقار كسو يالي قدو ان هقامي حاشي او اوهنقل تاقايا انو مارك تنقضو ان قدو ميا حس بيقا قلمية بلورتان يرا يرا وضا فيرنو وعن كم اذا حبني فرقو تيريس كها امدحوين احمد سيلانيو كلاقه يبقاتي بودلقي اساسكي ايا يقليل دي حس بيقا قلمية وعن كم اذا هال دور كي وهر سادي حسبك كل مية قوليه كلا دوانا ورهذا وقسو قد بيه حسبك يلا بدي دور شمد حتو يو يلا بدي كوني طبان كي بدي تو يو تدوية طبان كي وكوليست وحان كعيد مية دور شو إن كامد حتو يدا دارك عيل كماش وقو عريري قبضا هلو يقام بيو علوستا وحان سيدا عدن مالي ولسو شقي أو أوليسي وقام ياشي حسبك كل مية إيقال ها مدنان تيميلاده وحن مانتا او اركا اين اي تاي امنتي انو كامل ها حسبي وكل مية سيدا درتي مركا حسبي وكل مية شروين هي سالا قبطو حدي الله ادمو وحن سوسو تاق دونا شكدا قدومي حسبي وكل مية سيدا اوكالا انتا امركان كسوال لابنو بل حدا ان ايقنو ان حسبي وكل مية سيدي سابو حاكول اي خلخل ايا سو واجهي مركي او محمود حاشي او حدلي اكسان بولمانتا وحا اسكا لنا حضلي أو لبده وده هذا الله إسبرني إسكو مرة يجري قدوم يكو حجين كلا بعد حسب كل مية يصير ده كلا حقايا حسب كل مية والله بعد عصنا هذا أن فيرنو سي يبون أو حضلي محمد حشدوت وأنا حسب كتر سام حقنا نقول لي هينو إنه السوشيال هاي سري عد كلام بذاني بقى مرك على لكن حلية اللي قاله حوش يدو هنقطة لكن هذا حوي حسب حان كل أنا ثلاثة يدو حوي أما جو أنك يجبوها iyadoo laga faahfaahinayo khilaafkii xisbiga bari hore soo dhexmaray gudoomiyaha iyo madaxweynaha oo kala soo caan in muddo 5 sanadood ee koowaad ee madaxweynaha madaxweynaha 5 sano hore in madaxweynuhu isku hayo gudoomiyaha iyo madaxweynaha madaxweynaha inta wax ka dambeysa maxamuud xaashi iyo cid kasta iyo anigaaga iyo ninkii ka soo doonayba way u furantay damacaagu inuu inda ka rido maaha sidaan horabo idinku sheegay xisbiga kulmiye hoggaankiisa ay ka imanaysa qofka loo sharaxaya haduu aniga noqdo iyo haduu maxamed kaahi noqdo iyo haduu xasan gaafaadhi noqdo iyo haduu madaxweynaha oo mar labaad ku noqonaayo noqdo waxa waa inay xisbiga ka timaada marka nin walba damac uu ku jiraa laakiin waan sugnaa waqtigeeda la sugnaa halkan bay ka go'daa taladu kama go'do miidiyaha iyo social media iyo facebook iyo laga masharxo qofna laga masharxo halkan bay taladu ka go'daa halkan aan fadhiyo ayay ka go'daa taladu halkaas aan ka soo baxaya inta hadan ka soo laabano waxaan ku toogay bagabeenaya maxamuud xaashi oo ah nin mataqaana siyaasi rug cadaa ah oo aan ahay siyaasiyintan ku soo booday siyaasada jiranjirooyin fara badan soo maray in uusan maanta isagu kulmiye u baahnayn kulmiye uu maxamuud xaashi u baahan yahay haddii uu maxamuud xaashi uu kulmiye ka maarmo waxay ka dhigantay in goboladii barigana uu ka maarmay halkaasna waxaa ka soo gaari doona xisbiga kulmiye burbur iyo baab iyo jabweyn waynuna wada arki doonaa doorashooyinkiina waa soo socdaan siyaasiyiintii u soo halgamay xisbiga kulmiye ee maanta dibadda ka joogana waxaan leeyahay hadda wixii laga bilaabo waqti fiican ba haysataane shacabkiinnii hiilka iyo hooga idinla garab taagnaa ee xisbigana u soo hiiliyay idinkana idin garab taagnaa aayahooda maanta ka taliya waqti wanaagsan ba haysataan.